madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa la doortay bishii febraayo ee 2017 bishan oo kale haddaba aragtida bulshada ee ay ka qabaan dowladdani intii ay jirtay ee halka sano ahaa ma qabatay waxqabad muuqda mise dhaliilo ayay leedahay su'aalahaas iyo su'aalo kaleba waxa aan la dhaqaadnay dadka reer muqdisho waa kuwan iyagoo aragtidooda ka hadlayana bismillaahi raxmaani raxiim waxaan soo dhoweynayaa munaasabadda sideed februari waxaan ku cusalnaa xukuumadda in ay naga yareyso jidiidka xidhiso iyo wadooyinka shacabka in shacabka loo adeego waxqabadka xukuumadda waan soo dhoweynayaa waxyaala badan ay qabatay amniga wadooyinka iyo dhaqaalaha ay ku guulaysatay laakiin waxaan ka codsanayaa xukuumadda farmaajo iyo rasaare khayre inay shacabka u adeegaan adeegana usoo dhaadhiciyaan wadooyinkana hagaajiyaan wadooyinkan cusbuuc iyo maalin dhaaf loo xidhayo lugooyin ugu taana gaar ahaan tagsiileeda magaalada caasimada muqdisho gaar ahaan bajaajta waan ku dhib qabnaa aad iyo aad baan ugu dhib qabnaa waxaanu codsanaynaa in wadooyinka naloo furo oo wadooyin weliba ku hadda naga xidhan naloo furo si aanu annagu aanu dhaqaalahaygu kor ugu kaco waana taageersanaa xukuumadda u diraya madaxweynaha dalka mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ay tahay in mas-uuliyadii koowaad ee ka soo wareegtay maalintii doorashada la doortay runtii waa wax lagu diirsado sanadka xilki hayay waxyaalo fara badan oo aan kan ku soo koobi karin ayuu ka qabtay dalka waana ku hambalyeynaynaa waxaan isu ducaynaynaa in ilaahay la garab karo xilka ummadda wadiyo bismillaahiraxmaaniraxiim magacaygu waa xamse yuusuf maxamuud haddaan ka dhibto fakarkayga sanad guurada cusub ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo waxaan odhan karnaa sanadka wax guulo badan bay dowladdu gaadhay isaga iyo xukuumaddiisa runtii sanadka waxaan odhan karnaa sanadkii ay dowladdiisana jirsatay guulo fara badan oo la taaban karo gaar waxaa ka mid ah duulistii dowladda hawada soomaaliya la soo noqotay waxaa ka mid ah maxaabiistii waxaa ka mid ahaa hadday noqoto miisaaniyaddii ama budgetkii oo hadda ahayd IMF ayto inay minaha dowladdu ay ka dhaafto deymihii runtii caqabado badana waa jira marka waxaan odhan karaa madaxweynaha runtii waa nin daacada isaga iyo xukuumaddiisa waxaan rajaynaynaa insha allah sanadahadama soo socda insha allah waxaanu rajaynaynaa in guulo intaa ka badan ay gaadho marka waxaan leenahay sanadkan sanad si allah idinku gaadhsiiyo hambalyo guuleystaanu idin leenaa insha allah hadaan fikriga ka dhigo anugu saasaan runtii madaxweynaha ugu hambalyeyna insha allah magacaygu waa Bashiir Ismaaciil Cabdi waxaan soo dhoweynayaa sanad guurada sanadka cusub ee dowladda cusub u dhalatay waxaan leenahay hambalyo runtii caqabado badan oo jiray iyo dhibaatooyin badan waddanka soo maray waxaa muuqatay in waddanku soo hagaagayo dowladdan intay shaqaynaysay waxay la timi daacadnimo dadaal badan bay la timi insha allah waxyaabo badan oo loo rabo in la saxana way jiraan dhalilaha dowladda waxaan leenahay inay dib u dhigis samaynayso waxyaabaha qaarkood sidoo kale waxyaabihii ay ballan qaadeen oo ka mid ahayeen shaqaalaha cusub ee sanadka cusub la qaadanayo iyo garsoorka oo madaxweynuhu ballan qaaday inuu wax ka qabanayo labadiiba insha allah waa laga sugayaa waxaan u qabaa oo hal sana si jirsatay waxaan u qabaa inaan la odhan karin maxay qabatay wax weyn bay qabatay waxaad ka dheehan karnaa nabadgelyadaas ka dheehan karnaa waldagaalanka masuqmaasuqaad ka dheehan kartaa waxaad ka dheehan kartaa haddaa la kuudmaayo ilaalinta ilaalinta haddaa la kuudmaayo deegaanada haddaa la kuudmayo dhammaan hantida dadweynaha ilaalintoodaad ka dheehan karnaa waxaad ka dheehan karnaa sidaay uga go'an tahay inay bulshada soomaaliyeed isu milaan ama qarannimada soomaaliya u hantaan taasaad ka dheehan kartaa waana wax weyn waa guul waa soo dhoweynan anigoo ka mid ah shacabka soomaaliyeed dowladdu sanaday jirshata waa sax waxaa la dhahaa dowlad xun dowlad la-aanay dhaantaa marka ugu horreysa dowladnimo wax loo dhiga ma jiraan waxaan leeyahay dowladdu wax badanna waa qabatay waxna waa ka dhiman yihiin waxaan leeyahay madaxweynaha waxaan kula dardaarmi lahay dowlad waxay wax ku noqotaa ciidan marba haddii ciidanka ay ka dhisnaato dowlad jirtay noqonaysaa laakiin haddii aysan ciidanka ka dhisnayn dowladnimo meeshaas ma taalo waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka oo furumaha ku jiro oo aan waxba la siinin dowladnimadu ma socon karto
waxay ansixiyeen baarlamaanku wuxuu ansixiyay in lacag loogu darayo ciidamada in saraakiisha bis loogu daro wax caadiya ma aha waxaa la rabaa in loogu daro ninka furunta jooga oo shaqeeya maamulka gobolka banaadir waxaan leeyahay dadka shaqeeya wax lama siiyo ninka guddoomiya iyo ninka waaxa bisa wax la siiyaa waxa waaye dowladdu waxay ka dhismataa gobolka iyo ciidanka qaranka maalintan oo kale dadku suugaanyahanka waxbay ka yidhaahdaan inkastoo maanso dheer aan sameeyey haddana bayd yaraan rabaa inaan ka soo qaato waxaan idhi maalintan oo kale waxaan helnay faham dowladeediyo nidaamkoo la faafshiyo cadaaladoo la fididiyo la fidiyiyo amnigoo falsuga iyo falsafooyin loo helay furashada maxaabiis ayaa ugu fac weynaa ficiladay sameeyeen madaxweynaha waa u hambalyeynaynaa waxaan iyo wax ka fiican waa ka sugaynaa isaga ra-iisul wasaarihiisa ugu noqdo oo uu hadalladiisi dib u dhegaysto isagu uu dib u dhegaysto waxaa ka mid ahaa soomaalida waxaa burburiyay cadaalad darre yahay cadaalad darrada waxaa ka qabanaya cadaalad darradii uu yidhi soomaali way burburisay markuu isaga maanta ay 17 jibaarantay hadalkiisii hore muxuu noqonaya waa inuu kaa dib loo akhriyo ninka hogaamiyuhuna dadkiisa inuu been sheego maaha waa in wixii ka qabto waa inuu si dib loo saxo wixii khaldana wixii qabteenna waa ku mahadsan yihiin arrintanna waa arrinta shacab maanta dadka ummadda soomaaliyeed oo dhan ay ka sugayso madaxweyne Farmaajo una qarin mayno lagana gaban maayo meel kasta iyo goob kasta dadkan anagu kiilu nahay dadkaanu duubu nahay wasiir la soo magacaabay ma nihin xildhibaan la soo doortay adeero shilin ee laasanaya ma nihin dad calooshadu yeshay ma nihin waa lala xisaabtamayaa waan jawaabteedana waa lagu siiyaa hal sano ka bacdi maalinka la doortay maalinkeeda oo kale waxaa loo sameeyaa dabaaldegyo balse madaxweynaha Soomaaliya ee haatan dalkan ka arimiya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan ilaa xalay iyo ilaa maanta aan lagu arkin magaalada dabaaldegyo ku saabsan arintaasi Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere Star TV magaalada Muqdisho